somaliland mudan ee muuse bihii cabdi ayaa saaka subaxnimadii hore kormeeray dhismaha xarunta lagu kaydin doono kaydka taariikhda qaranka iyo casriyeynta taallada diyaaradda hargeysa. waxaana madaxweynuhu markii uu gaaray goobtaasi warbixinna kaga dhagaystay agaasimaha guud ee madaxtooyada somaliland mudan ee maxamed cali bile oo isaguo gacanta ku haya dhismayaasha xarumahaasi. dhismayaashan oo ay hirgelin doonta madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland ayaa wakhtigan ku dhow gabaabsi, waxaana madaxweynuhu mas-uuliyiinta iyo shirkadaha gacanta ku haya faray inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystiraan wixii ka dhiman iyagoo dhowraya wakhtiga. axmed saki daahir xasan, warbaahinta qaranka.